waxaa lagu qabtay galbeedka London xaflad ballaaran oo lagu taageeray magacaabidda iyo ansixinta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa u dhacday sida tan: Allahayow, waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaalida ku soo celi karaamadii iyo sharaftii ay ku lahaayeen caalamka. Waxaan halkan u soo istaagay inaan mataqaanaa aan xafladdan furo, maadaama aan mataqaan hawl ku jirnay, aan u mahad celiyo runtii dad halkan ila jooga fara badan oo isla la'aantee suurtoodeen inay xafladdan quruuxa badan ay suurto gasho. Waxaan rabaa inaad u mahad celisaan dhammaantiin saa u fadhidaan. Dadkan halkan taagan waa dadkii soo abaabulay, ka soo shaqeeyey, u taagnaa waqtigooda iyo dhaqaalahooda intaba geliyey. Sidaas daraaddeed waa ku mahadsantiin adunkuna mataqaana hawlgarnimadaas. Dadkana ha laga barto dadkaas ayaga waa dad sharaf leh runtii, mataqaan waxtar Soomaaliya oo qarnimada Soomaaliya u taagan markasaba. Kelmad tala ama waana aan u soo jeedinayo wasiirka koowaad Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed. Hambalyo iyo bogaadin baan ku soo dhaweynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ra'iisul wasaaraha cusub inuu Ilaahay la garab galo xilka weyn ee culus ee loo igmaday. Waxaan ku rajaynaa waxa weeye marka inaad maarad ku cibro qaadato oo cilladda keentay inay 11 prime minister ilaa intaa yacni muddo 10 sano ah sida isu dhaafto waa la yaabe. Ra'iisul wasaaraha waxaan kula ballamayaa maamulka Puntland doorashada ka dhacaysa. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay fara ku yeelato oo ay maaragtay siyaasadeeda wax ka gudbiso, wax ka dhisto, wax ka qabato dadka walaalaha sidii maamulkooda u dhisan lahaayeen ay kala shaqeyso. Waa u hambalyeynaynaa Ilaahayna ku xilka oo la qaado Ilaahay xilka jidka toosan oo tuso Allaha ka dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta halkan oo isugu timid ee ka soo qayb galay xafladan aynu ku soo dhaweyneyno ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, oo aynu ku sagootineyno ra'iisul wasaarihii hore Saacid Faarax Shirdoon. Waxaan leenahay Cabdiweli ra'iisul wasaaraheena cusub, waxaan leenahay hambalyo, waan ku hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraheena horena. Waxaan leenahay hambalyo maadaama uu shaqo badan uu soo qabtay wadanka, ka soo qabtay shaqo. Waxaan leenahay anigu waxaan Ilaahay u baryayaa madax ra'iisul wasaaraha inay hawshiisa inuu guto. Hawsha taalana anu waan idinka ogahay, hawl yar maaha. Waxaanu helnay ra'iisul wasaar Soomaaliyeed oo labadaba diinta maadiyan iyo midda cilmiga aba madaxweynuhu uu soo xushay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ama aan hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo loo magacaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay soo dhawow markii ugu horeysa madaxweynaha dowladda federaalka oo ninkan uu soo xulay, insha allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala ninka wadanka ku hanuunin ku hogaamin lahaa cadaalad iyo sinaan, allaha nooga dhigo. Hallaga tanaasulo mar dambe idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Mar dambe yay dhicin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsada, laba weye bay kala leeyihiin, mid waliba weygiisa raaco. Iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Mahadcelin, waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee soo xulay ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo Prime Minister-keenni hore mudane Saacid, sida quruxda badan oo sharafta leh uu u dhiibay iyo sanadkii ay dowladdii jirtay uu soo maamulayay. Marka naxariis gaar ah ayay haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaalka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed ee idinka wada ramaan meel walba aan ku dhibaataysannahay. Waxaynu dhowraynaa bal horta Prime Minister-ku dadka uu soo magacaabo. Waxaan oranayaa Cabdiweli, duco iyo salaan iyo hambalyo iyo soo dhaweyn qabso, waa qodob. Waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladda lagu taageerayo
عبد الولي شيخ أحمد برايم منستر كعسو وهدن بنتينا وحاخدك تلافن كأوغا يبقى عطي رئيس وزارها أكسوغن مقالة مقدشو